ilaa 100 ruux oo naafa ah ayaa loo qaybiyay deeq raashin ah taa oo qayb ka olaha afurinta ee wado maamulka gobolka Banaadir Suldaamo Axmed Maxamed oo ah gudoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan oo raashinkaasi loo qaybiyay ayaa ka warbixisay raashinkaasi dadka loo qaybiyay tirada ay gaarayaan waxa kale oo u mahadcelinaynaa hay'adda SEU ee gobolka Banaadir shicibka wax u dadaalayso oo maarta afuri walaalka ay tahay iyadana waxaan leenahay Ilaahay ajir xasanaad ha idinka siiyo waxa degmada Kaaraan afur isbiri daa'ima ilaa bishii soo dhalatay ilaa haddeeda afuriyo haayaan sidii maarta dadka tabarta yar ee naafada ciidanka booliska dadka dhan oo shaqeeyo maarta habeenkii howlaha ka haayo iyo danyarta ayaa la afuriyaa waa Ilaahay mahadiis shukran calaa waajib أجر حسنات الله كسيدتك دادالة أردى وحكى له أمهد علينا تي فيقة وأساقنا تاقن مركزته ومعركته مدالة ياشئة إيقنا وأمهد علينا يا